دنيا ودين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم حلوالدا غولها شعبك سو شرفي كلن كان خير كبدن مالنتان خير كبدن هوغاميها حزب وداجير وداجير بارت ولاركي عبد الرحمن عبد الشكور ورردا صحفيين تا قيبهودا كلا دوان مامول اهان يو شقال اهان كاميرماندا صحافه قيبهودا كلا دوان انت كلا سو شرفتي انت سو اغاسنتي كا سو شقيساي وقتي بدن كو بخصاي ولا شيء هل ابوركيدا 13 سنه كهور iyo dib u howlgelinta ururkan ee ah ururka haweenka saxafiyinta Soomaaliyeed intaba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaan kadib marka ugu horeeyso waxaan tacsiyo u dirayaa dhamaan saxafiyinta Soomaaliyeed ee ku geeriyooday nafsadooda u huray si ay dalkan u horumarin lahaayeen una buraarujin lahaayeen marxaladihii adkaana soo gudbiyay dalka iyo dadkana ka bixiyay muuqaal wanaagsan oo ay ugu dambeeyeen saxafiyiintii walaalaha ahaa ee ku geeriyooday dhacdadii Kismaayo aan aad aan kaga xunnahay Ilaahayna waxaan kaga rajaynayaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo inta noolna Ilaahay inuu sharta ka qabto lana garab galo hoosha adag ee hortaala marka labaad waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay walaasheeda Maryan Zeela oo bahwadaak waxbarasho aan ahayn muddo 10 iyo dhowr sano maantana runtii aad ayaan waxa way ugu faraxsanahay inaan arko horumarkan inay sameeyayso aad iyo aadna waan ula socday horumarada ay ka sameeyayso halka ay ku nooleed iyo waxa wanaagsan oo ka tarjumaayo Soomaalinimada oo ay geysay halka ay ku nooleed ee dalkaasi UK waxay kaloo aad iyo aad ugu mahadsantahay una dhaanta runtii mudanna in la bogaadiyo inay dalka kula soo noqotay wax wanaagsan hal abuur wanaagsan fikir wanaagsan aragti wanaagsan oo fiyow inay dalkii kula soo laabatay aad iyo aad ayay ugu mahadsan tahay qaar baa dalka ula soo laabta oo faashilin ah inay dalkaasi fashiliyaan dibna u geystaan oo ogaada Maryanna waa diasbaro kuwa kala saa u burburanaya dalka waa diasbaro laakiin diasbarada iyo meesha ku dhalatay macna sameeyayso laakiin waxa macnaha sameeyna waxa way juduurta iyo waalidka ku dhalay environmentiga aad ka soo baxday inta marka laga tago dumar maxay yihiin ahmiyadooda maxay tahay kaalintooda dhammaan qaybaha kala duwan ee culuumta iyo muassasaadka gaarka loo leeyahay institutionada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawladeed maxay tahay sidoo kale waaqica iyo xaaladda hadda ay ku nool yihiin iyo xaaladda hore ay ku noolaayeen fahamka mujtamaca Soomaaliyeed hore iyo hadda maxaa iska bedelay awooddooda iyo hal abuurkooda maxaa iska bedelay intaasi yaa u sheegayo shacabka waxa uu sheegayo waa saxaafadda sidaas darteeda ayay saxaafadda u tahay awood aan la dhayalsan karin waana awoodda afaraad oo aniga aan dhihi karo waa the power of the powerless ama awoodda awoodaha aan dhihi karo marka laga soo tago judiciary-ga iyo executive-ka iyo sharci dejinta marka laga soo tago saxaafadda waa awoodda afaraad mar haddaad inta aad haysato marka waxa kugu haray waxa weeyaan wala awood aad iga dhashimo waanine xaasidnimada kugu jirtooday la sheegi jiray ayaa iska noqonaysaa inta marka laga soo tago waxaan rabaa inaan talooyin aan bixiyo talooyinkaasi waxa ugu horeeyo abaayada aan u gudbinayo iyo guud ahaan inta kale saxaafadda ka shaqeysa koow ururkan 13 sano ka hor ayaad aasaastay waa 2006 haddeer dib ayaad waxa way soo cusboonaysiisay waxaan kula talinayaa inaad diraaso ku sameeyso dhammaan duruufaha iyo caqabadaha iyo challenge-sada tahdiyada ka hor istaagay inuu horey u socdo ururka makaadir la'aan aa jirtay ma dhaqaale dari aa jirtay ma amni xum aa jirtay ma xirfad xum aa jirtay ma xaalad dalka ayaanan saacideynin inaad dib u diraaseyso si aad kaga gudubto inaysan isla caqabadihii inay dib kugu soo laabtaan labo gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabaa caqabadaha idin hortaagan ee kale ee ka imaanayo environment-yada kale ama qaybaha kale ka imaanayo oo ragga aan dhahnaba marka si cad loo sheego waxaa loo baahan yahay inaad zuulisaan caqabadaha dhexdiina idin yaalo challenge-yada dhexdiina idin yaalo waxa aad leedihiin markaad soo wada dhaxsataan
ayaad dhexdiina ku dagaalami kartaan inta aad haysataan, laakiin idinkoo tii aadan haynin inaad isdagaashaan, taasi waxay wax u dhimaysaa awooddiina. Ogaada sida maama Jawaahir ay sheegtay, awoodda ma ahan keeg ama toorta meel saaran oo sidaad rabto aad u cunaysid. Adduunkana ma ahan sida hooyadaad oo kale marna aad u oynayso marna aad ku qosleyso. Waxa weeyaan power ayaa loo baahan yahay, awooddaada inaad garataa loo baahan yahay, isla markaana garasho mahay aad adeegsataa loo baahan yahay. Tusaalean idin siinayaa, inta badan mujtamac waxaan nahay munaafaqada ay ku badan tahay oo hypocrisy. Sababtana waxay tahay, markasta waxaa la yidhaahdaa dumarka waa inay saa noqdaan, dumarka waa inay inta ka baxaan, dumarka waa inay inta ka baxaan. Xaqaaiqda iyo waaqica on the ground practically marka loo tagana, waxa weeyaan waa lal gooyaa, dumarkana waa islu gooyaan. Tusaalaha ugu horeeya, mujtamacaadka kale, hadda dowladda Kuweyt oo kale, xilli waxaa jirtay naag xildhibaanada la waalay oo la yidhi ayadaa hogaaminayso dumar waa inay sidaa noqdaan. Marka ugu dambeyso xataa waxa weeyaan hal codcid siisay ma laha. Maraykankaas aad u jeedin Hillary Clinton, waad aragteen sida loo waalay, ugu dambeyn waxa weeyaan cid wax siisay ma laha. Dalka Soomaaliya markii la fiiriyo, haddii aadan joogin decision making ama meelaha go'aanada lagu goynaayo ama madbaxa kitchenka wax lagu karkarinaayo, siyaasadda wax go'aanada laga gaarayo, wax micnaha ma samaynaysaan haddii meelaha aadan joogin. Baarlamaankan hadda tobanaad, Khadiiji Diiriya waxay isku soo sharaxday guddoomiyaha koowaad ee baarlamaanka, 25 cod heshay. Dumarka ku jiro baarlamaanka ma 25-a? Waa xaqaaiqa jirta marka in aan la dooranin oo dumarkii qayb ay ka yihiin. Guddiga dastuurka qaranka ee labada aqalka sare iyo golaha shacabka waa 10 xibnood, hal gabar kuma jirto. Sidee ku dhacday inay gabar cod heli weysay? Waxaa ugu dambeysay daraad dhow marka laga soo tago walaashay Xaniifo oo aan hubo haddii ay isu soo sharxi lahayd ay ku guuleysan lahayd weliba codad aad u sareeyo, laakiin caqabado qurunkan haddana haysto 4.5 waxa waaye uu hor istaagay. Marka laga soo tago isla annaga beesheena oo beesha shanaad la yidhaahdo gabara u sharaxneed, codadka ee heshayna waxa weeyaan dumarka baarlamaanka ama golaha shacabka hadday siin lahaayeen way ku guuleysan lahayd, laakiin cidda hor istaagtay waxay ahayd isla dumarka laftirkooda. Marka dumarka ayaa u sheegayaan annaga xaqna lama siinin. Haddii marka ugu horeyso xaqooda iyadoo dhammaystiran oo gabadhaasi Soomaaliyeed aysan siinin, yaa waaye cidda kale waxa weeye xaqa u doonanayaan ama ay ku eedeyn karaan. Marka waxaan rajaynayaa caqabadahaasi dhexdiina inaad zuulisaan, aad midowdaan. Waxaa jirta xikmad dhahaysa maa xaakimatala dufrig, sida cijahaada ay kugu xoqaan cijo kale kuguma xoqi karaan. Waxaad adiga u istaagto ayay dadka kale waxa waaye kugu gardin karaan, ay kugu siin karaan gacan. Noqda la doortayaal, labadaba haddaad xaq u leedihiin inaad wax doorataan iyo in laydin doorto, noqda doortayaalna noqda, la doortayaalna noqda. Urur saxafiyiin Soomaaliyeed aa joogo mar kastaba iyaga ishardama oo ishaysa, dumar kuma jiraan miya? Codka dadka dhiiba kuma jiraan miya? Maxaa loo waayay gabar Soomaaliyeed ku dhiirato in la baawar gareeyo? Dhib malaan maanta inaad fashilanto, berito fashilanto, saadanba fashilanto, laakiin waa inay jirtaa aragti ah inaad isoo istaagto geesinimadaas, lana arko gabdhaha inay gabadhaa garab istaagan yihiin. Laakiin maalin kasta raggiyaa ishaddaminaya hebelo nusooj xaggaas iyo nusooj xaggaas, raggiyaa hardamaayo, dumarkiina ayagay la kala safan yihiin. Ma jirto gabar usoo istaagtay arrintaas iyaga. Marka doortayaal keliya ha noqonin, la doortayaalna noqda. Inaad kobcisaan waa leedihiin awooddeeda iyo khibraddeeda. Saxaafadda waa xirfad, xirfaddaas iyada ah inaad kobcisaan, inaad ku dadaashaan, inaad hal abuurkiina koristaan, inaad la timaadaan, inaad xoojisaan ururada noocyadiina oo kalahay caalamka ku nool ee saxafiyiinta haweenka, inaad xiriiro la yeeshaan haddaad leedihiin xiriirada aad adkaystaan, si aad khibradaha iyo aqoonta iyo aad isku weydaarsataan iyo waxyaabaha iyaga ay kaga guuleysteen caqabadihii markaasi hortaagnaa. Idaacadaha ama ha noqdeen kuwa private loo leeyahay ama ha noqdeen kuwa dowladda, kulligooda diraaso ku soo sameeyo, soo odoros oo ama research ku soo sameey, ma jirto gabar Soomaaliyeed ee waxa weeyaan qaybta hore kaga jirto. Maca daalika haddana qof kastoo mas-uul ah oo ama executive-ka ku jiro ama meelo kale madax ka ah wuxuu sheegayaa gabadha Soomaaliyeed in loo baahanyay inaysan sameyso. Wuxuuna aaminsan yahay gabadha inay aalad tahay, aaladdaasoo waxa waaye la adeegsanayo si hadaf loogu gaaro, not inay waxa weeyaan maamulka ka mid noqoto ama dadka horkacay inay ka mid noqoto. Caqabadana maaha ogaada inay iyadu tahay qof aqooni ay ka reebtay, waa caqabad aqoon ma aha, laakiin dhaqankii hore ee ahaa ee carabta laga dhaxlay ah, bayna tabaq wal kins, dumarka waxay u dhaxeeyaan kushiinka iyo muxuu ahaa xaaqinka u dhaxeeyaana, wili fikirkiyaa waxa waa jiro. Waxa baabi'in karana waxa weeyaan waa saxaafadda maanta idinka aad haysataan. Marka ugu dambeyn,
waxaa jirta dad dhibaato runtii u geysta dumarka oo hore loo sheegay dadkaas dadkii sheegi lahaa iyaga waay fanaaniinta waagii hore waxay dhihi jireen axmed shariif keller inuu ah maaqaane yaa ku ogaan lahaaye adigoo afkaa weyn yaa ku ogaan lahaaye ma imaan lahayn adduunkan soomaan hooyada marka waxa weeyaan sidaas ayay waxba isu difaaci jirtay maama jawaahirna waxaan rabaa mararka qaarkiis waa heesaa inaan bareejeeyo oo hooyaan waxa weeyaan maxamed suleymaan tubeec fanaan qaran ayuu ahaa allah u naxariisto wuxuuna ahaa boqorka codka maxamed ibraahim warsame hadraawi wuxuu ahaa abwaan waxaad la socotaan heesta ugu dheer uguna qiimaha badan ee hooyo uu ka tiriyey dhammaanteenna iskuullada waxa weeye waa ku soo wada dhigateen waana rajaynayaa waxa weeye inaad wada taqaanaan qaybaha ugu dambeeyo waxay ahayd hooyo la'aanta hingaad lama barteeno hooyo la'aanta hadaal lama kareeno halistiyo colaada ku hawogta dhiigo dadka kala hagaaje kala hage dhashaaba hooyo lagu xasuustaa intaad hooyoy nooshahay hambaliyo salaam baan hanti kaaga dhigayaa wuxuu ku soo gabagabay marka ifkahiba ku noolow aakhiro halkii roon hooyoy aakhire halkii roon hooyoy aakhire halkii roon aamiin hooyoy aakhire halkii roon dhammaan hooyooyinkeena iyo walaalaheena soomaaliyeed ee gabdhahana mar kastaba waxaan idin rajaynayaa meel walba iyo wakhti kastaba inaad guul daris la ahaataan ilaahayna idinka badbaadiyo khataraha wareegaayo aad iyo aad ayaad u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu